Bwana Spika, hawa vijana wa Gen Z hawana ukabila. Wao wanajuana kama Wakenya. Wao wanajuana kama Wakenya ambao ni ndugu moja, ni watu wanaishi pamoja, ni watu nchi yao ni hii Kenya, na hata Kenya ikiharibika hawana nchi ingine ambao watakimbilia. Senatorada aqalka sare ee dalkani Kenya ayaa maanta yeeshay kalfadhi ay uga hadlayeen dibadbaxyadii wadanka ka dhacay iyo saameynta ka dhalatay. Senatorka ismaamulka Nandi Samsung ayaa sheegay in ay Kenyaanka dhageysteen waxa uu raaligelin ka bixiyay xadgudub kasta oo dhacay oo aan lagu tixgelinin baahiyaha shacabka. Senatorka ismaamulka Kituyi Inoji Wambua ayaa sheegay in dhammaan xildhibaanadii codkooda ku taageeray ansixinta hindisa sharciyeedka maaliyadda ee sanadkan ee Finance Bill 2024 laga doonayo in ay dadweynaha raali geliyaan. Waxa uu sheegay in kalfadhiga aqalka sare ee dalka ee maanta uu muujinayo hoggaamin wanaagsan maadaama uu dalka ku jiro xilli xasaasi ah. Wambua ayaa tilmaamay in senatarada laga doonayo in ay sifeeyaan sida uu hadalka u dhigay qaladkii ka dhacay xildhibaanada baarlamaanka ee ay ku meelmariyeen qorshaha maaliyadda ee dowladda kaasi oo horseeday jawiga hadda wadanka uu ku jiro. Senatarka ismaamulka Kilifi Stewart Madzayo ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in dibadbaxyada ay ka dhasheen dhimashooyin, dhaawac iyo burburinta hantida dadweynaha. Waxa uu dhanka kale dalbaday in maxkamadda lasoo taago ciidamada booli iska iyo awoodda xad-dhaafka ah adeegsaday xilligii ay ka falcelinayeen dibadbaxyada dhacay iyo in la sii daayo dhammaan dadkii la xiray. Tunasema kwamba wale mapolisi ambao walitumia nguvu zao, walitumia bunduki badala ya kutumia ile bunduki ambao unatupa kile kikebe cha kutoa machozi, waliweza kutumia bunduki zile ambazo ziko na risasi na kupiga hao wananchi ambao walifariki. Tunasema ya kwamba hao polisi hatua lazima ichukuliwe na washikwe, waweze kupelekwa kotini, wachajiwe na makosa ya kutumia bunduki ama kutumia nguvu zaidi na kuumiza wananchi ama kupoteza maisha yao.